بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلة يا معالي سليمان حسن ديري يا عشرة ديني IELTS for Migration إذن كجي إمني كلية دل بروفيشنال كوليج كتالة مجالة دهر جيسا نماو حال أغيسينا يا أردي دي أي كبو حسامين فرصديه أي نبحني بشي رمضان أي أها إن أردي بلوغة أح وهليو كورس أفر بلوغة أو فري أح isla markaana kaliya uu isku diiwaan gelinayo $15 in aynu sii ballaarinay codsiyo badan oo loo yimid aawadeed sidaas darteed inta lagu jiro bisha May waad is diiwaan gelin kartaa hadii aad bilow tahay waxaadna heli doontaa chorus 4 bilood soconaya oo bilow ah oo free ah oo lagaaga dhisi doono hadalka qorista akhriska iyo grammarka qaybiisa hoose haddaba waxaad kaliya isku diiwaan gelin kartaa inta bisha May lagu jiro $15 hadii aad bilow tahay waxaadna helaysaa koras bilow ah oo soconaya muddo 4 bilood ah si aad koraskaas u hesho fadlan waxaad la xiriiri doontaa nambarada kaaga muuqda shaashada ee xafiiska iyo nambarka macallinka marka fursadaas waxaynu u sameeyney codsiyo badan oo ardayda nooga yimid marka ka faa'iideysa inta lagu jiro bisha May waxa ku furan class bilow ah oo soconaya 4 bilood oo free ah oo isla markaana aad isku diiwaan gelin kartaa kaliya $15 dhanka kale hadii aad ka sareysa bilow waad heli kartaa class ka sareeya sidoo kale hadii aad rabto inaad barato accounting ka way jiraan class cusub oo accounting ah sidoo kale waxaad heli kartaa class cusub oo computer ah hadaba ardayda bilowga ah ka faa'iideysta inta lagu jiro bisha May waxaad fursad haysataa inaad hesho course 4 bilood soconaya oo lagaaga dhisaya aasaaska kaliyana waxaad isku diiwaan gelisaa $15 okay aanu gudubna casharkeena marka IELTS for Migration asharadeenii IELTS ka noo socda IELTS ku muxuu ah International English Language Testing System waa hab imtixaan oo qofka loo tijaabinayo luqadiisa qaybtani maxay qusaysaa for migration socdaalka dadka raba inay wadamadaas tagaan ayaa imtixaankan laga qaadaa si loo ogaado ingiriiskoodu inuu wanaagsan yahay okay maanta waxaynu ka hadlaynaa age da'da sida lagu weydiin karo date of birth taariikhda dhalashada sida lagu weydiin karo address ciwaankaaga ama meesha aad degan tahay iyo profession shaqadaada nooca ay tahay sida lagu weydiin karo ayaynu ka hadli doonaa way question iyo answer sample is ahwa wa question and answer sample ah haddii aad rabto sidoodu waad u qaadan kartaa haddii aad rabtana wax baad ka bedeli kartaa okay da'da markii qofka la weydiinayo waxaa lagu oran karaa how old are you how old are you imisa jir baa tahay how old are you imisa jir baa tahay waxa kale lagu oran karaa what's your age waa maxay da'daada okay waxa ku kooban kartaa oo ku soo koobi kartaa I'm 27 anigu 27 anahay I'm 30 I'm 15 I'm 25 I'm 26 I'm 27 waa sida kooban haddaad rabto inaad expand gareysidna oo aad ballaariso waxaad dhigi kartaa I'm 27 years old I'm 27 years old anigu waxaan jiraa 27 sano I'm 27 years old anigu waxaan jiraa 27 sano okay waxa kale lagu dhigi karaa hadii la rabo do you mind wax miyaad ka qabtaa if I ask haddaan ku weydiiyo your age da'daada Do you mind wax miyaad ka qabtaa if I ask hadii aan ku weydiiyo your age da'daada ana wax ma ka qabtaa da'daada ku weydiiyo waxa jira dad irritation ka qaba da'da in la weydiiyo sida hablaha kale because habluhu ma weynaadaan iyagu ma jecla inay 20 dhaafaan 18 17 marka da'da in la weydiiyo hablaha ma wanaagsana marka do you mind wax miyaad ka qabtaa if I ask your age hadii aan ku weydiiyo da'daada not at all dib ma laha not at all dib ma laha I'm 27 anigu waxaan jiraa 27 I am 27 anigu waxaan jiraa 27 could you tell me ma ii sheegi kartaa could you tell me ma ii sheegi kartaa your date of birth taariikhda dhalashadaada could you tell me ma ii sheegi kartaa your date of birth taariikhda dhalashadaada your date of birth taariikhda dhalashadaada it is january 1st wa january code-deedii 1995 kun 1995 it is january 1st wa january code-deedii 1995 kun 1995
adiga marka dhaw da'daada aad sheeganeysa sanadkana inta badan waa la isku qabtaa inta hore 1995 okay where do you live xageed ku nooshahay at present waqti haadir kan where do you live at present waqti haadir kan xageed ku nooshahay I reside in waxaan ku noolahay meesha aad ku nooshahay sheeganeysa I reside in waxaan ku noolahay Melhebel ayaan ku noolahay Do you live ma waxaad ku nooshahay Do you live ma waxaad ku nooshahay in your hometown magaaladii aad ku dhalatay Do you live ma waxaad ku nooshahay in your hometown magaaladii aad ku dhalatay Native village Do you live in your native village ma waxaad ku nooshahay xaafadii aad ku dhalatay ama aad u dhalatay Do you live ma waxaad ku nooshahay in your hometown xaafadii aad u dhalatay ama magaaladii aad u dhalatay Ha adag markaad rabto inaad muujiso oo waxaas taakiidiso ha leedahay waxa leedahay absolutely yes ha waa macna ha adag waa okay waxaad markaad maya adag rabo inaad taakiidisan waxa leedahay absolutely no wax markaad rabto ha leedo inaad adkaysana absolutely yes ha waa wax markaad mayadeeda rabto inaad adkaysana waxa leedahay absolutely no aya leedahay maya bal aynu u gudubna casharka qaybtiisa kale okay how long muddo intee ah have you been living ayaad ku noolayd here halkan how long have you been living here intee baad ku noolayd halkan I have laga soo gaabiyay I've been living here halkan waxaan ku noolaa since my childhood tan iyo caruurnimadaydii I've been living here halkan waxaan ku noolaa since my childhood tan iyo caruurnimadaydii haddaad rabto muddo inaad sheegtana waxaad leedahay I've been living here halkan waxaan ku noolaa for 10 years 10 sano for 2 years 2 sano for 5 years 5 sano what's your job waa maxay shaqadaada hadii la rabo maxaa lagu dhigi karaa what's your profession waa maxay shaqadaada waxa kale oo lagu dhigi karaa what's your occupation waa maxay shaqadaada anigu waxaan ahay a government employee shaqaale dawladeed I am a government employee anigu waxaan ahay shaqaale dawladeed I'm a teacher I'm a housewife I am jobless waxaad rabtid dhe okay are you satisfied adiguma ku qanacsan tahay with your job shaqadaada yes ha I really anigu dhabti enjoy waan ku raaxaystaa my job shaqadeeda yes ha I really anigu dhabti enjoy waan ku raaxaystaa my job shaqadeeda is your workplace miyay meesha aad ka shaqaysaahi close u dhowdahay to where halka you live aad ku nooshahay is your workplace miyay meesha aad ka shaqaysaahi close u dhowdahay to where you live halka aad ku nooshahay it's not very far aad uma foga it's not very far aad uma foga I go on foot lugta ayaan ku tagaa hadii aad gaari iyo wixii la mida ku tagtana I go by car aa la isticmaalaya markay cagta tahayna on ayaa la isticmaalaya I go on foot lugtaan ku aadaa gaari baan ku aadaa markaan leeyahay maxaa leeyahay I go by car ayaa la leeyahay waxaan filayaa in darsiga la fahmay English waxa weeyaan waa Englishkeeni loogu talagalay in dadka u safraya dibadaha ay imtixaan u galaan si loo hubiyo luuqadooda oo la oranayay IELTS for migration waayahay waxaan weli ku adkeynayaa oon ogeysiinayaa ardaydii dalbatay in fursad kale la siiyo war in kalaasyadii bilowga ahaa ee soconayay muddada 4 bilood ahaa ilaa bisha May ay socon doonto inta ay ka dhamaanayso keliya ardaygu wuxuu isku diiwaangelin $15 oo keliya muddo 4 biloodana waxaynu siin doonaa course free ah oo aas-aaska looga dhisay haddii uu Ilaahay yiraahdo waa macalin Salaaban Xasan Diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mid ah ku kulmi doono salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh